dowladda cusub ku soo wareegtay dalkeeda iyo dadkeeda iyo dowladdeeda. Mudane Yaasiin Cismaan Saalax iyo Maxamed Maxamed Cabse labadaa sarkaal baan salaamayaa. Soo dhawaada hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dowladdayada sharafta badan ee Puntland, madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada baarlamaanka, raysal baarlamaanka, kulliga guddoomiyaha waan salaamayaa. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dowladdan cusub ayaan yar ka taabanayaa oo soo wareegtay, meel inagama jirin, waxay joogeen dalkoodii, difaacana dhinacooday kaga jireen. Ma ahayn kuwa iyaga laga difaacayay dalka, inta difaacaysa xubin bay ka ahaayeen. Fekerkii iyo siyaasaddii unbaa la bedelay oo isku mid laga noqday. Intaasina waa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqnay. Lix sarkaal oo saddexna hore u soo wareegtay, saddexna hadda aan malaynayo inay dhan yihiin, ayaan u hambalyeynayaa boqolkiiba boqol, maadaama ay nala fikir noqdeen oo fikirkii gadisanaa ay ka soo laabteen. Hambalyo soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dowladdana waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag iyo cisi iyo kamaal baan idiin haynaa halkaa ka wada. Waa dhaqaaqday Puntland, waana israacday, gobolkuna waa midoobay. Laba calan baa nala ku canaananayay oo aanu kala sidanno. Isku feker baanu nahay maanta, waana wada soconaa, waana isku duubannahay. Waxaanu u soconaa dowladdayada Puntland ka Soomaaliya. Waxaanu leenahay wax maanta maqani ma jiraan. Wax yari hadday meelaha ku laaban yihiin, waxaanu leenahay soo raaca dadkiina ka soo baxa Soomaali diidka, ciddii laababka ku jirta hamidowdu oo soo raacdo midnimada iyo wadaninimada iyo ciidda. Tix yaro saraakiishaasi oo afar mira baan tirinayaa. Dhegaysi wanaagsan. Xuseen iyo Xayli iyo Geesi Cali Xuseen. Xuseen iyo Xayli iyo Geesi Cali Xuseen. Mustafa iyo Maxamed iyo Maahirina Cismaan. Mustafa iyo Maxamed iyo Maahirina Cismaan. Raggii ka xanaaqay xaalkii uu Muuse yiri. Raggii ka xanaaqay xaalkii uu Muuse yiri. Xaraarada gaadhay oo wadar xilkii u dhigay. Xaraarada gaadhay oo wadar xilkii u dhigay. Ninkii ka xumaada iyo xaasidkooda jabo. Ninkii ka xumaada iyo xaasidkooda jabo. Anaana waan ku xamdinay Xaafid Caadilow. Anaana waa ku xamdinay Xaafid Caadilow. Dhammaan Yaasiin Cismaan dhiiran oo wi maqal. Dhammaan Yaasiin Cismaan dhiiran oo wi maqal. Lafdhabartaydii halyeygan ku dhaadanno. Lafdhabartaydii halyeygan ku dhaadanno. Talaada gaadhay oo taash ku saarayay. Talaada gaadhay oo taash ku saarayay. Dalkeenni mideeyay guushiyada mulkiyay. Dalkeenni mideeyay guushiyada mulkiyay. Anaana marxab iyo salaam maanta naga guddoon. Gul inshaalla gul. Kumaysi waa diidnay guushiina waan tinay. Ilaahiga ahayna garsiyo guusha sare. Ilaahiga ahayna garsiyo guusha sare. Dalkaana taladiisa tuuta loo gashado. Dalkaana taladiisa tuuta loo gashado. Waydiin ku faanaaye furinta inoo bal.
وإذن كفانا يفرنتي نوبلرا وإن عرقاب عرنكنا الأرصدا وإن عرقاب عرنكنا الأرصدا وليست دمانتين تلي عشر السلام.